بسم الله الرحمن الرحيم. أشكا واحد كبرنا لنا وحلو رجع الستيشنري بوينتس. الستيشنري معناه دوا واحد نجي وان دقاقين وحلقة هلا الستيشنري اللي هي ونجي هاي مدقاقية وإسلوب كوي هدا ما في رسالة مارك إسلوب كاربية كان هذا الحال كانوا كلام مارك اللي تشيوغة إسلوب كما حارقنا كربو سعودة وكردة يا وهو بسطيف هل كانوا كلا هدا ما في رنا ونقسامة يا هوس بو سعودة وهو نيجاتيف halkan oo kale marka barta eegto sare slope iyo amhay waa horizontal line waa xariiq toosan oo jiifto way saawad marka macneedu ma kordhayo mana nuqsamayo waa zero way halkan goorta la joogo kala hadana uu kordhaya oo korbu u socdaa halka hoos goorta timaad slope ki ma kordhayo mana nuqsamayo barta isku nigyah oo waa zero marka baraha uu slope uu san korna u socon hoosna u socon ee uu nigyahay ee uu zero ga yahay baa waxa loo yaqaan stationary points station points ka marka waa saddex nooc weeye meesha u sareysa ee kore waxa loo yaqaan maximum point maadaama ay tahay meesha ugu sareysa qaybta hoose waxa loo yaqaan minimum oo wixii ugu hooseeya ugu yaraa halkaas oo kale oo curve-gu isbedelayna waxa loo yaqaan uu isrogayo inflection point ama point of inflection marka anaga casharkeena haddii wax ku saabsan yahay oo kaliya maximum iyo minimum points ka hadaa si kale oo fiiriso maximum points ka waxaan aragnaa curve-geena ama xoodkeena hoos buu jeedaa halka minimum kana curve-ga uu kor u jeedo aan ku celinno mar labaad annagu maximum iyo minimum kaliya eegayna inflection waa cashar soo socon ku qaadanayna halkan goorta la joogo waxaan niri slope-ki uu kordhaya falaartaas waxay u taagan tahay slope-ki oo waa positive weeye lambarka positive loo lama jeedo macnaheedu waxa weeye uu kordhaya weeye meeshan sare goorta joogto slope-ki oo xariiqda guduudana kor iyo hoos toona ma socdo saagad marka waa zero goorta halkaad joogo halkaas kale goorta timaada haddana hoos buu socdaa uu nuqsaamayaa waa negative halkan goorta aad joogta haddana korna uma socdo hoos uma socdo oo waa zero weeye haddana waxaan aragnaa wuu isbedelay waa maxay positive uu noqonaya kor buu socdaa maximum ugu sarreysa minimum waa maxay ugu hooseysa marka annaga global iyo local midna u kala qaadi mayna hadeer marka maximumka waxaan dhihi karnaa slope-ki wuxuu iska bedelayaa positive wuxuu isu bedelayaa negative sagaad marka hadda aragto slope positive iska bedelay oo negative noqday macnaheedu pointiga waa maximum weeye hadda aragto slope negative ahaa oo isu bedelay positive waxaan leenahay waa minimum point weeye taanin maxaa loola jeedaa waa wareeg weye maxaa yeele bartan waa bartii lagu kala wareegayay oo slope wuxuu ka wareegayaa positive wuxuuna u wareegayaa negative ama negative uu ka wareegayaa wuxuu u wareegayaa positive aan soo koobno marka positive to negative waa maximum negative to positivena waa minimum marka maximum iyo minimum goorta la raadinayo hababka la adeegsan kara waxaa kamid a in la adeegsado first derivative sidoo kale waxaan isticmaali karnaa second derivative oo aan gadaalka arki doono second derivative-ka iyadu waxay noo sheegaysaa ma kor buu jeedaa mise hoos haddii lagu sheego marka positive to negative ama negative to positive waxaa kuu sheegaya first derivative second derivativena waxay kuu sheegaysaa curve-ga hoos buu jeedaa ama kor buu jeedaa labada jeerbana waa maxay waa kala garan karaysaa waxaana loo diray location-ka ah koordinaadyadii x iyo y oo waxaan laga rabaa stationary point-ga inaan soo saarno stationary point-gana waxaan soo niri waa meesha slope ka yahay zero slope-kana waxaa lagu helayaa derivative-ka derivative-kan soo saarayna goortaasna waxaan la ekeysiinaynaa zero kadibna nature noocoodan sii sheegaynaa ma maximum ba mise waa minimum marka hore first derivative isticmaal haddaa x cube aad xigto waxay noqonaysaa 3x square 3-ga hore ku dhacay 3-gana 1 baa laga daray 3x 3 bay noqonaysaa 2 waa constant waa zero weeye kadib waxaan leenahay maadaama stationary point aan raadinay stationary point-na waa meesha slope ka yahay zero slope ba zero a micneheedu waxa weeye first derivative ba zero la-eg sidaad marka y prime-ka kan oo first derivative-ka ah baa waxaan leenahay zero bay la-eg tahay marka 3x square minus 3 is equal to zero aan leenahay 3-ga dhinac kale u wareeji positive uu ku reegayaa laba dhinacba 3 u qeybi 1 baa soo baxaya waxaa ka saartaa square root-ka waxaa soo baxaya positive iyo negative 1 oo macnaheedu yahay x mar waxay la-eg tahay positive 1 marna waxay la-eg tahay negative 1 hadda x coordinate-kii baanu helnay macnaheedu waxa weeye x meesha ay 1 ka tahay iyo meesha ay negative 1 ka tahay baa slope-ku 0 yahay oo stationary point step-ka xiga wuxuu noqonayaa inaan y coordinate-kii raadinno marka si aa y coordinate-ka u hesho waxaa soo qaadataa function-ka hore ku bedel marka mar 1 marna negative 1 marka hore boorta x ay 1 tahay markaa ku bedesho waxaa kuu soo baxaya y ina la-eg tahay 0 macnaheedu waxa weye marka goorta x ay 1 ahayd yna waa 0 haddana negative 1 ku bedel 4 baa soo baxaysa marka
macnaheedu waxa weeye x goortay negative 1 ahayd yna oo 4. Marka hadda waxaan helnay stationary pointiski. Hadda marka su'aasha qaybtii koowaad oo location key ah waan ka jawaabnay coordinate-yadii aanu helnay. Waxaan noo haray marka noocooda. Nooca si ay u raayso waxaan samaynaynaa qiimayaashii x inoo soo baxay baan qaadanaynaa oo 1 iyo negative 1 ka ah. Jadwal baan samaynaynaa marka number line-kan waan isticmaali kartaa. Jadwalka inoo soo qaad waxaan soo qaadanay qiimayaashii x oo ah 1 iyo negative 1. 1 iyo negative 1 labadaba waa 0 way noo yihiin. Inshaallah waxaan samaynaynaa marka haddeer waxaan qaadanaynaa lambar negative 1 ka yar iyo lambar ka weyn. Negative 1 waxaa ka yar goorta dhinaca bidix laga eego negative 2. Negative 1 waxaa ka weyn lambar ka weyn qaado, lambarkaa ka weyn inuusan 1 ka weynaan baa la rabaa. 0 waa ka weyn. Okay, 1 ka imow 1 lambar ka yar qaado waa 0 oo haysana 1 lambar ka weyn qaado waa 2. First derivative-kii aan soo qaadanaynaa qiimayaasha tan aan qaadanay baan ku bedelaynaa. Ujeeddadan rabnaa waxay tahay inaan ogaano positive to negative miya mise negative to positive way slope-ki. Soo qaada marka first derivative-kii mar waxaa ku bedeshaa negative 2, marna meesha x waxaa ku bedeshaa 0, marna waxaa ku bedeshaa 2. Marka hore negative 2 aan ku bedelno. Inta goorta ka shaqeyso waxaa ku soo baxaya negative 2 hadda square galeso waa 4. 4 times 3 waa 12, 12 hadda 3 ka jarto waa 9. Ujeeddadeena waxay tahay kaliya slope mas positive ba mise waa negative. 9 kan soo baxay micnaheedu waxa waa slope-ki. Slope-ka haddeer goorta negative 2 aanu taagannahay slope waa positive. Muhiimadeena waa positive-ka calaamada aan weeyo. Lambarka waxba nagama gelin. Sida marka waxaan leenahay negative 2 goorta la taagan yahay barta slope-ku oo first derivative-ki ah slope-ku waa positive weeyo. Slope-ki waa positive micnaheedu waa maxay? Kor buu socdaa weeyo. Waa tijaabo micnaheedu waa maxay? Waxaan tijaabinaynaa first derivative-ki min positive bay soo saaraysaa mise negative bay soo saaraysaa. Waa sababta loo yiri first derivative test. Test waa tijaabin. Okay, haddana 0 ku bedel horta 0 ku bedelna qaybta 0 ay noqonaysaa negative 3 waa soo baxaya. Slope-ki marka kan waa negative. Sida waxaan leenahay 0 goortan ku tijaabinay waxay noo soo baxay slope-ki inuu yahay negative. Maadaama negative yahay macnaheedu waxa weeye hoos buu socdaa. Ugu dambeyn 2 ku bedel haddana waa 9. Calaamada inoo muhiima waa positive. 2 goortan ku bedelna waxay noo soo baxday positive oo macnaheedu yahay kor buu socdaa slope-ki. Goortu 0 yahayna waa naqaan oo waa horizontal line way. Korna ma socdo, hoosna ma socdo. Hadda marka waxaan go'aan ka gaareynaa ma maximum point waa mise waa minimum point waa. Waxaan soo niray marka positive to negative wixii ah waa maximum, negative to positive-na waa minimum. Maadaama labo point aan haysano waxaan ku hormareynaa marka hore negative 1-ka. Aan soo qaadanaa negative 1-ka. 4-kan xagee ka yimi? Waxaa negative 1 y coordinate-kiisa 4 uu ahaa. Okay, negative 1 goorta aan taagannahay inta kale naga qari. Negative 1 goorta aan taagannahay positive buu ahaa marka hore slope-ka, haddana wuxuu noqday negative. Positive to negative macnaheedu waa maxay? Waa maximum way. Haddaa fiiriso graph ahaanna waa kan, waa isaga hoos u jeeda. Meeshaana waa maxay? Waa meel sare, meel hoose ma waa maximum way. Okay, negative 1-ki ogaanay, waxaa noo soo haray 1-ka haddana. 1-ka aan tijaabinno qaybtan kale qari. 1 goorta la joogo negative buu ahaa slope-ka, wuxuu noqday positive. Negative to positive waa minimum. Ama haddaa si kale u fiiriso kor buu ujeedaa, kor hadduu ujeedana waa minimum weye. Goorta graaf ahaan loo sawirana waa nooca weye oo waa aragnaa negative 1 4 goorta tahay barta hoos buu ujeedaa, waa maximum, waa meel sare. Halka 1 0 na kor ujeedo. Laba shaqaan qabannay oo ah inaan stationary pointiskii helnay noocoodina aanu sheegnay. هذا وبالله التوفيق.